السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما أنا أصحاب تقييمها بدنا نكون عارن جنال كنا يوتيوب إيه جراتسو سكسو نقد ونكسن اللي واحد نكون جود جرنا براشة ده فيديو إيديتنج سوفت وير كله جو مجابه في المورا وندرشر ما أنت واحد مرينا 10 كيني تود بعض وحنا نكون برضو دون ناس ده مقال ككلر كيس الله غرحيه سيدا اللي جو صار درا إفكتس إيه غاب كل لصة مية بين زوم كسو ده 10 ورنتي صوت ديار صو هل موقال عمل لبا موقال أنا واحد بحن سوي قشة ذي موقال كان يو صور كان أركيسيد وحن أبا هان هاي موقال كان مركور سوي جيد وهل كان كان موقال كان وحاكو سمين دونا كل ركيس عادي قواسينا هذا أركيسو كل ركان هذا أركيسو يعني وحن أبا هان إن نكبدلنا أما جديد أنا وكو سمينينا أمر هاد بي كل ركان نوع وكو غرحوي هاي muqaalkaaga soo gasho kadib waxaad imaanaysaa halkaan adoo muqaalka dushiisa waxa leedahay double click waxa ku soo bixi doona sidan qaabkii hore ee video markaan wax ka sameeyayna transform iyo hadda uma baahnin inaan transform iyo wax ka sameeyno waxaan u baahanahay inaan tagno halkaan ay ku qorantahay color halkaan waxa ku keedsan color iyo noocyo kala duwan qaybtan ay ku qorantahay auto وقاب اوتوماتيك اه انو موغال كاغا كوشا كالر كوكو غرحون يهي ويان هادي اد اساقا كليك سيسيدنا موغال كاغا حد اجيدا انو وحسك بدلين تسوالي اه بركة لكو عليا بالسياد واركتيد موغال كاغا انو وحسك بدلين هل كان اياد كلو فنيسا موغال كاغا سيدي سورا يكسو نغنايا مركة اه بركة لكو عليا عدو باد اجيدا موغال كي عركيو كان انو بلوك نغضي اول بلوك موس اهين او حقا كالر جدود جدود ايا كفرنا بل هادكو عليا مركة qaabkan ayuu noqday sidan uu iga dhigay sidan diyan ku qanacsanayeen waxaan u baahanahay inaan aniguna dooqay inta ka fiiriyo meelahan hadba noocan doona ka dhigo sidii sooraan ku soo celiyo muqaalkii sidii sooraan ku soo celiyo dabcan markuu bedelayo oo kale wuxuu hoos u dhigi doonaa bal aan hal mar auto aan taabto halkan ay ku qoonta temperature inuu meelahan kale geeyo maqaybtan uu soo badi ilaa halkan oo kale uu keeno hadii aan anigu doorto oo noocan rabo aan ka dhigtana tusaale sidaad uu sameeyo kala sameyn halkaan oo kale ka nageyna kana intoo kale muqaalkood u jeeda sida asoo ii dooro kale ayaa ka dhigan karaa marka wax walba sidooda ay igu soo noqdaan halkaan oo kale muqaalka iyo waa laga kalaradiis oo kale xogaa halkaani waxyaabo badan muqaalka ka bedeli mayso marka halkaan ay ku qoran tahay contrasti haddii aad halkaan u bedisid muqaalka waxaad u jeedaa xogaa geesaha madmadow kasoo galay ama hoos oo kale uu kasoo galay asagana sidiisii hore si aad ugu celisid halkan ayaa taabanaysaa muuqaalkii aad sidiisii hore ay ugu laabtay halkan ay ku qoran tahay saturation haddii aad iyadana sidoo kale kordhisid waxa mudan muuqaalka xogaa inuu gudgudud ku soo furay oo kale ama midabka jaalaha kale ku soo bediyey haddii muuqaalkaaga markii aad soo gelisid uu kalarkiisa ku qurxoon yahay waad dooranaysaa sidaasoo kale kanna waxaa lagu magacaabaa brightness waa iftiinka weeyaan muuqaalka inuu iftiinku kordhiyo heer uu ka dhigo inaan muuqaalkan la fiirsan karin oo kale marka kanoo kale waa la iska gaabiyaa muuqaalka kalarkiisa kale waa la iska fiiriyaa ama zero isku celi ama haddoo kale xoogaa ka badi ilaa muuqaalka intoo kale ayaan keenay si uu toos uluumo hadda muuqaalkan iftiinka ku jirahay waa mid qurxoon weeyaan halkan waxaa lagu magacaabaa 3D waxaan ku diyaarsan kalaro oo kale hadda kalarkan oo kale fiiri qaabka uu noqdo fiiri mid kale haddii aad kalara kale way ku jiraan oo halkan oo kale leg films sidan ayay noqon doonaan marka haddii intaad tijaabisid uu saan oo kale dabcan mid dooratid oo kale uu aad keeni weysid halkan ayaad ka bedelaysaa ama sidiis hore ay ku noqon doonaa halkan ay ku qoran tahay advanced advancedku waa meesha ugu wanaagsan oo dabcan kalarka aduu tooqaaga weeyaan qaabkii aad jeceshaha ka dhigan kartid haddaba muuqaalkan aad u jeedid sarahaan iyo waxaan u baahanaa inaan jaallaha ku kordhiyo halkan ayaan iman kilik ayaan leeyahay halkan u jiidaya muuqaalkood u jeedaa xogaa sida hore uu kasoo qorxoonaaday markii aan jaallaha ku furo weeyaan bilu haddii aan rabo halkan inaan ku furo halkan ayaa u jiidaya muuqaalka u jeedaa qaabka sida u batay halkaanoo kale hoosoo kale kalara kale way ku jiraan halkanna usoo badiya muuqaalkii kale bluu inaa ku furo halkaanoo kalena u jiido waa hadba noocaan jeclaha weeyaan marka sidan oo hadda muuqaalkay xogaa aan jaallaha u badiya aan jaallaha kala ka dhigtay adiguna noocaa doontay ama midkaa doontay ka dhiganaysaa halkan ay ku qoran tahay brasit ku dhufo kadib markii aad gudaha u gashid oo kale waxaad u jeedaa inay ku diyaarsan yihiin waa muuqaalkii hadda waxaan ku muuqday waa sarihii halkan ii yaalla weeyaan muuqaalkii ku jiray ayaga unbuu kalar iigu daray sidan ayaa kusoo bixi doona haddii aad kan dooratid
qaabkan ayuu ku soo bixi doonaa haddii aan ka dooratid. Marka ilaa iyo hoosoo kale aan fiirinayaa ilaa aan arko muuqaal i qanciya. Hadda kanoo kale hoose waa xoogaa ama macquul, dhabar kirig ayaan siin, muuqaalkii wuu qaatay. Kor aan u wado in yar meelahan oo kale kalara kale oo i qanciya iyagana way ku jiraan. Midkii aad doontid ayaad dooranaysaa. Hadda kanoo kale dhabar kirig ayaad siinaysaa, ama kirig hadduu kuway kaa yeelo okay, ama dhabar kirig hadaad siisidna waa sidoo kale. Waa kanoo kale hadba nuuca aad doonto ayaa ku tijaabinaysaa. Waka marka halkan oo kale aan kasal iska iraada sidii hore si uu soo laabto muuqaalka, maadaama wax kale ku samayn rabo. Kalarka halkaas ayaa laga bedelaa. Halkan advanced waad ku dhufanaysaa, waxaad u tegeysaa kalara kale oo hadba nuuca aad doonto u jiidi kartid. Halkan waxaa ku keydsan kalara kale ayaguna nuuca aad doonto ayaa ka tijaabin kartaa. Qeybahan oo kale haddii aad jiididna muuqaalka leerkiisa iyo iftiinkiisa ayay zaid u badanayaan. Waa qaabka kalarka loo habeeyay weeyaan, waana qaybta ugu muhiimsan casharka, inaad kalarada baratid ee muuqaalka kalarka aad bedin kartid, yareyn kartid. Marka hadda waxaan u gudubgelaynaa marka qaybta xigta. Qaybta xigta waa effects, muuqaalka inaan ku darno effect, inaan ku darno balan in yar muuqaalkan aan kala gooyo maadaama uu waqtigu dheelaya si aad u aragtid effects-ka aan ku dari doono. Halkan oo kale ayaan ka dhigay qaybtan yar ayaan wax u baahan oo hadda aan soo jartay inaan effects ku daro. Halkan ay ku qoran tahay effects, transition iyo title iyo hore ayaan ka soo hadalnay. Marka effects halka ay ku qoran tahay ku dhufo effects, haddii aad ku dhufatid waxaad ku soo bixi doono waxyaaba effects sameynaya. Balan kan soo jiido dabcan midka uu soo horeeyay weeyaan. Halkan ayaa soo jiiday ee muuqaalkan ayaa ku daray. Bal fiidi marka effects ku daray muuqaalka si uu noqon doono, waa ujeedaa xogaa inuu walwalay ku jiro muuqaalkii dhammaa. Qaybtan mar kale ayaan ku tijaabin doonaa effects. Meelaha way badan yihiin effectsyada ku jira. Halkan oo kale haday kaa dhammaadaan oo kale halkaanay ku jiraan waxyaaba badan ayoo materiala sidii biyo kale u qulqulaayo kale weeyaan, iyagoo iftiin hamiin oo kale, iyagoo maalin, iyagoo caddaan blue and white kii waagii dhihi jiray kale black and white, inay ka dhigaan muuqaalkaaga. Hadda muuqaalkan kale aan soo jiido halkan keena effects barsuu noqday laba effect ayaa isku daray kii hore iyo midkan. Marka qaabka inuu noqdo blue, inuu noqdo black and white ka kale caddaankii madow ee TV-da hore oo kale, qaybtan background blur oo kale balan in yar muuqaalkii wax kale aan ka qayb kale aan ka jarto. Halkan oo kale ayaan soo jiidaya marka la sii ugu daro waka balan tijaabiye mar background blur balan tijaabiye suu noqday. Background blur waxaa lagu talagalay markii oo muuqaalka lagu duubay taleefan. Hadda dabcan halkan oo kale fiiri, waa muuqaal lagu duubay taleefan. Sidaad arkaysid markii taleefanka lagu duubay background ayuu yeelanayaa. Backgroundkaas wuxuu noqon mid madow oo kale. Effectigan lagu magacaabo background blur ayaad isticmaalaysaa. Muuqaalkaaga waa kan backgroundkan, dabana blur ayuu ku noqon doonaa oo mid madow maaha. Qaabkaas ayaa loo sameeyaa background blur. Hadda muuqaalkani backgroundkiisa waxaysina waa saxan yihiin, uma baahna background iyo waxa background blur ah ayaa in yar ka jaraya. Hadbasa kuu tusiyo kanoo kale ayaan soo qabanayaa, waan soo jiiday halkan oo kale aan kusoo daray balan daarabal effectis ku jira balan aragna in yar muuqaalka balan daarabal. Halkan aan ka fiirino muuqaalka ujeeda inuu gargariir ku jira isaga dhanba kamera lagu duubaya dhulka lagu dhufto kale weeyaan. Qaabkaas kale waad samayn kartaa effectiskay badan yihiin meelahan oo dhan ay ku jiraan. Balan in yar haddana aan kasoo jaro muuqaalkiisi aan ni tusiyo intoo kale soo jaray. Balan in yar tijaabiye kan ayaa soo qaadi doonaa, ama kan waan soo jiidayaa. Kii hore balan aragna wuxuu uga dugan yahay, kii gargariiray waan aragnay, balkanna bal aan ku tijaabin asna. Kii gargariirka uu dhammaaday hadda ayuu soo bilaaban doonaa. Marka waa sidaas. Marka waxyaabahan effectiska oo dhan tijaabi ilaa adigu meelahan oo kale aad timaadid, kuwa meeshan ku jira oo kale midna soo jiid. Balan in yar haddana muuqaalkii qayb yar ka jaro. Haddii aan effectiska oo dhan muuqaalkan tusaale, anigoo kale hadda muuqaalkan uu dheeryahay wuxuu soconayaa ilaa 2 daqiiqo. Haddii aan effectiska saaro isaga dhan ayuu dhexgalayaa, 2 daqiiqo ma sugi karnaa. Marka waxaan u baahanaa in yar inaan muuqaalka hadba ka jaro si aan ugu tijaabiyo. Intoo kale ayaan ka jarayaa balkanoo kale aan soo jiido. Kan ma jiidi karo mana isticmaali karo, sababtoo ah waxa u baahan yahay inaan soo degsado. Internetka ayaad ku xiranaysaa, kilig ayaad siinaysaa, wax saas oo weyn oo KB badan ama megabyte badan cunaayo. Dhammaan waxyaabahan kale waxa u baahan yahay inaan la soo degtid oo kale. Waxyaaba kalena halkan way ku jiraan, old films, filmaantii hore oo kale qaabkii ahaan jireen oo kale, ayagana balan hal xaba kasoo jiido aan halkan oo kale keeno si uu noqdo aan fiinti jaabino. Ayagana sidoo kale waa sida ku sheegaa weeyaan, mana isticmaali karo ilaa aad degsatid. Ayagana sidoo kale soo degso.
مركز وحن أمنا إن إليفانت قيمها وشقيان إفكتسكو وبدين هل حبوا كلام ما مقال كوي جربينا جرا كوي استاجنا جرا كوي أن بلاك أن وايد وكلا جرا إفكتسمو من بس وجد لا مقال كاتكو أركتيد مدفع عنه كأغنية هذا الحين وجود بينا مركز غيب تحيته قيب تحيته حلو قم قاعد بان أنزوم بان الزوم وحي كاسا عيسا موقالك إنا الزوم كسميشيد دبعان هدي أتصور سوق الشتيدو كلا دو موقالكي وضو كلامي ديد قرينايا صور كاسو إنو نقن متاقنو كلا إنا الزوم كسميشيد صور كاسو إنو نعصدو كلا عم إنا الزوم كسميشيد بلان تجابينو موقالك إنا يعني أباهانايا ساقر الشتيدو كلا سيدا موقال دهر أسو سميهو كلا بلان إير إنتان يرتا يعني كو تجابين دونا بان الزوم موقالك دوشي تجان إمانايا كليا رايت كليك أيان لايهاي halkaan ku qortay crop and zoom ayaan dooranayaa kadib crop and zoom markii aan doorto waxa tagayaa ban and zoom meesha ay ku qorantahay ban and zoom markii halkaan aan imaado meesha waxa ku qoran start halkaan waxa ku qoran end wa meesha uu ka bilaabanayo wareega ah wuxuu ku dhamaan doonaa meeshan gudoodka halkii aan geeyadba halkaan ayaa right click leeyahay wa right click click ta caadiga ama right click ayaa dooranaysa kadib sida markuu soo baxdo dhinac ay jiidi kartaa geysa waad ka yareyn kartaa taan u baahanahay labada sar sare oo dabaqyada oo kore inaan ban and zoom ku sameeyo inaan soo dhaweeyo muqaal ku dhamaan rabo kale inay soo dhawaadaan baran okay iraado muqaalkii hadda aan daarabal qaabku ku soo bixi doona ila fiir hal mar wuxuu socon doonaa wax yar oo skima hadda wad u jeedaa uu soo dhawaaday ilaa uu sar haastago muqaalkan ma istaagi doona waa kan halkaas ii sawirada iyo dadka ee markii hadlayaan oo kale qof markuu video hor fadhiyo kale inaad wajiga ban and zoom ku sameeyo kale ayaabahaas kale waa loo adeegsadaa hadda inaad fahantay waan u maleeyay ban and zoom ee 10 kii hore ee zoominka ayaan ka iloobay marka qaabkaas oo kale waa loo sameeyaa qofka wajiga soo kale adaa soo dhaweynayo kale ee hadda soo magaalada oo kale ay soo qabanayna sawirkan ee waa Muqdisho waxaan ku sameeynaayaa ban and zoom ee waxaan leeyahay right click waxaan tagayaa crop and zoom waxaan dooranayaa ban and zoom halkan ayaan right click leeyahay waan soo dhaweyn antennadaas kala ayaan rabaa aan ku celiyo marka right click ee xog halkan kala u jeed antennadaas qaybta ugu koreysa ayaan u baahan inaan soo jeedi soo dhaweyn halkaas kale okay yaan leeyahay markaas balan intaas kale ee sawirkan wax yar gadaal u celiyo halkan isa u daaro balan markan ayaan daaraya uu ku xiga wakaas uu soo wada ilaa antennadaas uu gaaro istaagi doono muqaal wakaa بين الزومنا سيدس ايا الله سميا عشر كينا هالكاس ايوكو ايجيا هاي عشر ايدي كود دافانا صوت داو كورس كنا واعدا ماد ادي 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 ماشين دي داو شيدينا اصحابتك لانا سيجار سيا سيداس ايو نبت قليو